barnaamijna magacaab ah ay ku dalxiisto xaar geysa ayaa waxa maanta lagu qabtay gudaha dooxaasi kaasi oo daaranaa kulan ciyaareed kubadda oo dhex maray labada kooxood oo ku kala ciyaarayay heelka Hargeysa iyo soo kala toola ururka Safa. Waxaana kulankani u soo daawashay tigay dadweynaha tiro badan, kuwaas oo xiiseynayay inay qayb ka noqdaan daawashada ciyaarta lagu qabtay gudaha Dooxa. Kulankani waxaa soo agaasimay ururka Safa Organization, waxaana halkaasi ka jeediyay dhalinyarada soo agaasintay kulankan ee ururka Safa iyo soo kala toola dadweynaha ka soo qayb galay daawashada ciyaartani. Ayaa magaca gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka guud ee Safa Organization, dhammaan waxaan hambalyo u direynaa dhalinyarta bahda sportiga, bahda hawlwadeenada, dadkana waxaan u sheegaynaa dooxii ay ka dhigi jireen inay qashinka ay geeyaan inuu maanta noqday bartilmaameed aroosyada iyo xafladaha iyo meheradaba lagu qabsan doono. Waan ugu magacdarnay Saf, nagu magacdarnay ku dalxiis Dooxa Hargeysa annagoo ah Safa Organization, ururka samafalka iyo horumarinta arrimaha bulshada. Ilaahay baan subxaana watacaala ugu mahadnaqaynaa arrintaa noo hirgeliyey, noo suurtageliyey. Dooxii Hargeysa ku naqaanay qashinka iyo qurunka iyo waxa weeyaan muuqaal xumaanta oo maanta Ilaahay mahadiistaa oo eegoostaa qurux badan oo maanta isu beddelay meel dhalinyarteennu ay kubadda ku ciyaaraan, meel odayaasheennu ay shaxda ku ciyaari karaan, meel lagu dalxiisi karo, meel lagu nasto u eg oo wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mahadnaqa Ilaahay ka sokow waxaan u mahadcelinaynaa maayirka cusub ee caasimadda Hargeysa, maayir Cabdikariim Axmed Mooge, oo runtii inoo jeexay waddo aad iyo aad u qurux badan. Waddadaas oo ah in dadka reer Hargeysa dhammaantood ay u istaagaan barnaamij iskaa wax u qabsa. Annaga maanta barnaamijkaas wuxuu ka koobnaa laba qaybood, laba tiim inay wada ciyaaraan oo halka garoonka Dooxa Hargeysa aan ugu habeynay ay ku ciyaaraan. Labada tiim oo ku kala ciyaarayay laba magac oo kala ah Safa Organization tiimka garamadaas, tiimka garamada xiran oo ku ciyaarayay Hiilka Hargeysa iyo tiimka kale oo iyaguna ku ciyaarayay magaca Safa Organization. Barnaamijkayga labaad wuxuu ahaa in sharaab iyo xalwad iyo waxyaaba la midka u safta fuulis. Waxa ka dhacay runtii Dooxa Hargeysa arrin aad iyo aad u qurux badan. Dooxa Hargeysa inuu garanayno xaaladiisu siday ahaan jirtay, naftayna lagu aamini jirin amni xumo, nadaafad xumo, dhibaatooyin fara badan oo jiray darteed. Maanta runtii waxa ka qabsoomay dhowr arrimood isa saaran. Dhalinyartii magaalada ayaa ku ciyaartay oo ciyaar is weydaarsaday, waa lagu nususaaceeyey oo waa lagu sharaabay oo waxa weeyaan haddii laba kuroon yahay waxaa halka sharaabyo loogu qaybiyey derbi jiifti ama dadkii waxa weeyaan joogay Dooxa oo qurux badan oo kubad lagu ciyaarayo. Markii hore dadku dhex mari jireen iyagoo qof waliba sanka saa isu hayo ayaa la dhaafi jiray. Guulaha aynu maanta gaarnaba number 1 ka tahay Dooxii Hargeysa oo caruurtii ku ciyaarayso oo lagu dalxiisayo oo lagu almiiteynayo waa alxamdulillaah. Hiilka Hargeysa waa Dooxa Hargeysa qaybtiisa dhinaca galbeed oo la nadiifiyey oo campaignkii iyo waxaan kuuri waxqabadkii maayarka Cabdikariin Axmed Mooge. Marka waxa weeye shalay iyo maanta Dooxa xusuud ahaa waa laba aan la isku doorsan karin. Nahay maanta inaan Dooxii Hargeysa aanu dhex taaganahay oo quruxda leh oo goob xashiisha walahayd oo laakiin maanta aad arkaysaan dhalinyarta saa quruxda badan leh ciyaartoygii ka mid yihiin, ciyaalkii oo dhan ka mid yihiin, mas-uuliyiintii ka mid tahay aanu ku dalxiisayno. Xamse Talxa, wararka telefishinka madaxa banaan ee Star, gudaha magaalada Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.